وزيركا وزارة بوسها هي تكنولوجيا سومالان دكتور عبد الولي شيخ عبد الله سوفي جبريل هو مانتا ورباهنتا كلها الله حفيز كيس مجالة هرجيسة يا صوبن دقي وحقبت كي وزارة مدة ذو حلك هي يوحيابها أقر شيسن وزارة وأنا وزيركو شيء إن هاتن وشقينا يو أذيك بوسها هو مدة كهر فريستي سدوا كلنا وزارة لجوسو كردنتونو أذيك عصب أو وحكو أولا وأنا هذا الذي سكمدها تكنولوجيا وطنك iyo inay ay dib u soo celisaday gibo sax muddo dheer ka maqnaa wadanka marka saddexda qaybood ba waxaanu soo wadnay markte shaqaysta bichooga annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac marka koowaad dhinaca boosaha kale waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniinta ku shaqayn lahayd boosta ورهانتي ان اديك دكم انا هاد الشدة بدك كذي ممكن نوي هديار لنا على تكنولوجيا ان سعرت واحد سامي سي في ماين اكو سامي سي لامه الدولة ده يدو لك عشان تجا عند هالجيسة بعدين انا صوبن دي كده انه ان حباك صوب حياة ان علم بارس ده سواء كلا حن قيمة اني سيستم يدا يو تكنولوجيا هروية اللي لامه الدولة ده runanti system iyo tiray yaalan lacag badan ay ku baxday marka system wal iyo sidoo kale shaqeeyay iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan yidhi inta qiimeynteeda inta kale saddexaad ka shaqeynay waa scarcity scarcity marka ayadana marka waad waxaan gacanta ku haynaa shuruucdi lagu hagayay dhinaca scarcity waxa jira xeer Allah yiraahdo xeer number 50 oo sheegaya أما هو أساس أديك إسكارسينة ودكا لكن هو حكام مقان حيرنا دامياشي لغا ديگاني سياسة دي هي هالبيرجية دي لغو معمولي لها يوصي دوكا لا حاجة ياشي ونقول لها إن أديك سيدان شركة دو تامر كايدان قانتان كوهي نور دود هاي ما داما إن بدان لها دولد تكنولوجيا ويكا دمشتا شركة داها scarcity ama private ka iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaarsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha saddex marka dhinac baan ka galnay iyadana ama saddex system baan gacanta ku haynaa ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha scarcity maareeyay xogtooda inaan helno oo passive ah marka waxa la yiraahdo passive subscription system passive waxa weeye waa marka uu dhaco transaction kadib in xogti la helo marka ay wasaaradda dawladdu ay u heshaa awood salaahan 20 minit 30 minit saacad ka hor wixii ka dhacay shirkada oo marka la marayo superficial ka laba loo kala qaybiya waxna waa active waxna waa passive active waxa weeye system awood ku siinad markii ba aad ogaato wax meesha ka socda laakiin kan anagu qaadanay waa passive passive maxaan u qaadanay marka waad ko inaan ogaano volume ka maraya shirkadaha scarcity haday tahay hadal oo wadduu yahay tusaalahaan mid international ama local ah farriimaha la isku diro dhaatada dadku isticmaalayaan oo ah ama mobile ha lagu shubto ama ha lagu helo maxaa weeye fiber ama ha lagu helo qaab kale dhaatada lagu helo inaan ogaano volume-ka inaan ogaano mobile money-ga dhex maraya shirkada oo markay dhacaan aan ogaano volume-kooda iyo xaddiga transaction emray iyo sidoo kale in loo ogaado ten offer shirkado maxay sameeyaan business maxay faa'iidaan labadaba marka waxa faa'iido ku jira koow horta in loo ogaado maxaa la cashuuri karaya shirkadaha isgaarsiinta gasta kalena wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknoolajiyada Soomaaliya Dr. Cabdiweli waxa uu ka hadlay taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka oo iyo waxyaabaha uga qorsheysan wasaaradda mustaqbalka soo socda dhibaatooyinka caafimaad ee ay keenaan taawaradaasi
signal kan kasoo baxay tower kinu yahay signal ka standard ka adduunka heshiisku yahay waxa ku heshiisay ITU iyo WHO oo labada hay'adood ee ugu sareeya caafimaadka iyo isgaarsiinta inta ka la hubiyay marka labaad waxaan hubineynaa waxa weeye qalabka meesha ku rakibanay in qalab lagu xuleeyay waqti uu ku expire karo marka qalabka la soo dejiyay intaan la soo dejin ka hor in la siiyo ogolaansho shirkadaha isgaarsiinta imika iyaga la soo dagaayar tusaale ahaan shirkad baa baahan inay meel tower ka taagto waa in inta wasaaraddu u timaadaa tiraahdaa eeriyada ama goobtaas waxaan ka taagayaa towerka qalabka ma baahan yahay 2-3-4-5 marka intaan la soo degin horta waa in loo ogolaado hadhow markay soo dejiyaan ee keenaan inta aan rakibina waa in la hubiyo qalabkii loo ogolaaday inuu yahay kii maartay ay keenaan hadhow markay saaraan towerkana in la hubiyo configuration-ka iyo installation-ka iyo sida ay u xiraan qalab walba la xiraa maanteena kastoo la xiraa iron iskama xiri laakiin waxay u baahan tahay in loo xiro qaab gaar ah oo ilaalinaya maaragtay signal محمد حسين تامع ستار تي في هرقيسة.